مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو يا مانتا ورغضها قونسيقا كقدومي دنجراء عصبة دالك إيتوبيا وقابل سن صومالية عبد الفتاح عبد الله حسن دنجراء جمهورية الديمقراطية فدرال إيتوبيا عبد الفتاح عبد الله حسن ومدحوينها لو ذاقي فريني سلان وقسدي مدحوينها دالك إيتوبيا مروسالة ووق أيها وقمهد علي شعب كي دولة الصومالية سودوين تديران أيو كلاكولمي مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو يصفي ka cusub ee dawladda Itoobiya oo soo magacowday Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen waxa la wadaagay warbaahinta agaasimaha warfaafinta madaxweynada Soomaaliya Cabdirashiid Haashi maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Itoobiya oo fadhii doona dalkeena mudane Cabdi Fataax Cabdullaahi Xasan oo horeynba safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay dhanbaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadida xiriirka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaar ah yeeshayna waxa diirada lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda ee ka dhaxeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horeynba soo dhaweeyay danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyay horumarka dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sida daraadeed waxa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya. Sumir Cabdirasaaq Umar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaash, bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.